السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقييم هاي قاية هشرفت مدرن مرو البنوغو حرن ندير قريو نتاقيرو سود بادا ومانت واسقصون نقشبو عن أحيسري هالك أدنا قلصة عطان و إسلعني يو إيه ولالكينا أوكي أد بات أمهسن تهي صاحب daawashada aad daawanaysid fiidiyogan ama la joogistaada farxad bay ii tahay mar walba ii dhirgelisaa waa ku mahadsan tahay madaxa noo saaran tahay respectin waa lagu haya bu waa badantii waa idin jeedaa maasha Allah fiidiyogan maanta waxa kaga la hadli rabaa fiidiyow inaba caadi ahaan waaye hadda waxa soo arki yaa idin kor dhicin waa arki doontiin waa arki doontiin hago yar sorry ana istotosinna soo gali marka isku dar waay ay alaanak maqnaa marka aad ba umaasintiin brada ama saaxibkay ama walaalkay ama walaashayda ama maama khaliye wa ku jeeda hatta adiga wa ku jeeda maama sharaf batney abarteed hind uma subscribe isar si aan wixii aan oo markii oo soo dhigo meesha oo gambaleelka ah oo kan oo gambaleelka een dhanaan dhahay ka isna taabo si aan wixii soo dhigo oo kugu soo aruuraano adan aan u fiirsid waa ogaa waa qos leesabe maanta inna bacaadi ma ahan fiidiyogan taxsiyaan wareediyo waxa adin ku haya fiidiyogan magaalada muqdisho anoo ku magaalada muqdisho anoo ku wareegayo waa arkay dhowr mar laami kasto aan marayo waxa ku arkay lo asaan ah magaalada lo abuuxdo say biyaan waa ku arkay beerta waa ku arkay boondheer waa ku arkay meel aan lo aan ku arkin fagaax xataa waa ku arkay meel oo lo joogin mal lo asaan waay maanta waxa la arkay macnaha lo'da habeenkii marka iska qaraabato macnaa iid macnaa minankaad ma buu hooyitudbo lo'da waa ka qaraabato ma ogsantahay minankaad ma uu hooyeyso magaaladana waxaa buuxan kolestiyaal asaan eh aba ahaato marka ma idinka hordhacay horta fiidiyogan aa isla fiirsano fiidiyogan aa soo arkay fiidiyogan wuxuu ka hadlaya aa isla daabano nin Soomaaliyeed oo raganimo sheeganayo in uu markaas u galmoodo oo xagga dambe uu ka garaaco lo'daan aad u jeedi kartaan daawadayaal oo xaaladeedu waxa tan ay halis tahay maadaama dhowr dhinac uu markaas lo'da uu ka dibeeyay sida la inoo sheegay haa waa maqasheenno lo'daan waa lo' oo macnaha maama ee waaye ilmu fara badan ee dhashay macnaha lo'yaalo tiro badan ee dhashayaa kuwadaa marka lo'daan waxaa loo geystay farxumeen lo'daan farxumeen ballaaran baa loo geystay ayadoo iska soo qaraabatay cimbaheeda soo cunti bariis la soo daadiyey wax walba baastadeed cambe la soo gami kub moos wax walba waa soo qaraabatay ayadoo mustakafi ee iska dhardun yaa oo meel macnaha iyadii caruurteeda xataa qaar waxaa ku jiraan ayada macnaha ayeeye ay u tahay balse maanta yaa nin nacas eh yaa oo wax magarato eh oo doqon eh ayaa lo'daas ayeeyida eh ayuu maanta farxumeeyey inaa lillaahi wa inaa ilayhi subxaanallah walcibaadu billaah yaa bal fiidiyo waa ku socono wuxuu noo sheegi doona wariyaha kahorka hadalka warbixintan inta aanan guda gelin waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan uu u gaaro waa kaas muuqaalkan like saar siini sheer garay saaxiibo badan soo u gaaro nacaskan sida loogu qabto magaalada muqdisho oo iyadaa qaadba ku dil nukaar yow nukaar ku dhali riyaa ila daawo fiidiyogu dabcan mid
أدم سأعمل واي لا با إللي با تينس وريا تا وحاس دو سا لا نيانو سا لا لوا بل لا سوا عبسيس لا هذا حقوق هذا الدو دو سا معناه وحو كله يهاي كان كدم باي دم باي دم يا لا من كات واي دم يا كدم باي ما تحط له سيف أم هذا اسمه لا يعني حاس كي والله كفصدي حقوق هذا حليس ودعيه ليه مرك هذا فهم وحسي فيهم هذا يا waxay isku jiraan qaar ayay u tahay wa kaan ka dambeeyo waa ninkeed waaye ninkeed waaye maadaama macna ninkii ayda lo'da hor u qabi ya oo dhintay tan waa mid ay islaayda ay dhashay waaye ah lo' le waaye lo' maxaa lagaa sheegaa ki ida dhashay ayaa hadeer tan macnaa guursadi a qabo marka lo'dan kan ka dambeeyo waa dibi lo'dan bliis Soomaaliyeey lo'dan xaquuqdeeda ha loo soo dhiciyo lo'dan xaquuqdeeda ha loo soo dhiciyo ha loo wada kaco fiidiyogan ha loo wada sheer gareeyo Soomaalido dhan nacaska oo nacaska ah halkan baa soo saar doona sabarkiisa u soo lo'da oo ku soo ee dubkan maxaa oo qabo yaa no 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 inuu ka muri tiray no awrso usun qaslo no la adan dubkan maxaa oo qabo sa yaa boy ba yaa ah yaa boy wala udbesku markaas uu reebay ah ku yaala sida dawad yaalaada arki kartaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayay qisadaan argagax leh ay ka dhacday magaalada Muqdisho si weyn ayaa markaas seen ya dibigi ya macna jugsiyooy usa juglisiyooy macna waxa waa maxaa ku geeyaa loo yaaya ya dabadeed maxaa ku geeyay dubka maxaa oo qabad amal oo macna kalaam oo ya marka waxa waa asxaabay horta la odaan waa lo xumaato far badan loo geysto waaye waa lo macnaha waxa waaye nin oo isku sheegaya aniga ragba ay rag hadaa tahay ma looda la dultagaysa waxaan oo adiga waa umuleysid macnaha oo yaa war arag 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 oo qayay samsa arag oo yadaadi arag arag war had adiga hadii adiga xashiish iyo macnaha waxa waaye isku daldashay iyo calaq iyo wax walba iyo macnaha waa maskaxda macnaha haday ku miir daboolanti ama macnaha adiga waa kan laakiinse koo macnaha wax isku daldali maba ahanbo nin oo waxaas oo doordan niyo waxna doordan ag buri codkanayna qasuustano ba codkanayna haleeyoysaa marka marka ninkan waa nin macnaha waxa waaye marba haddoo as ninkan usoo baxayo oo lo'diina uu kuus usoo bareeray nin macnaha waxa waa isxalinooy waaye ninkan Soomaaliyeey waxaa idinku codsanayaa ninkan in magaalada Muqdisho laga qabto sabradiisa meel walbo ha lagu soo baafiyo derbiyaal kasta ha lagu dhajiyo sida macnaha loo qabto wariyaheena kale muxuu leeyahay وكاس نيكا سيفي على وجهي وجهيس هل الثلاث صح وايد هاي اوكي صح اي كاميرا بدو بيسا مغادر ويل جنا غلا اولين يا بن فعل كبال نما له نيكا هو سمني ايا كاميرا ده سيل يا قان او دوي ويل كنفتي سو بقيا هبي ويا كديرا ادي صح واي قف معبيس لا ودقتي يا
macnaha haddii uu tagtid oo isku daydid macnaha waxaa waa ku dhibaateynaya haddaadan adiga bistool ama qori aa wadanin waa ku dhibaateynayaa xilli xunna macnaha waa lagu jiri waa xilligii macnaha salaad subax iyo meelahaasa la sheegooyaa ninkan macnaha lo-daan horta lo-yaalo macnaha fara badan wuu dhibaateeyey balse ilaahay sagaal bir hadduu ceebtaada qari maalinta unaad bannaanka u keena ninkan lo-yaalo badan ayuu hore usoo farxumeeyey balse maanta ayaa ceebtiisa bannaanka timaaday idinkana waxaa idin kocsanayaa asxaabay ninkaas in macnaha waxaa waaye la soo qabto ha la soo raadiyo ha la soo qabto ninkan lo-daan saan u gali maskiinta ah bahaahinka ah oo macnaha iga dhaaf oo ku dhihi karin oo xanuun waayo ku dhihi karin oo macnaha afkeeda macnaha aysa ka hadli karin yaa in macnaha adiga akhlaaq daradan iyo macnaha waa sharaf xumadan adiga aa ugula dhaqantid qalad ayay kugu tahay lo-daan waa lo maskiin ee waaye yaa marka waxaa waaye walaalayaalow lo iyo bini aadan waxaa waaye ilaahay maba iskugu talagelinba marka lo-daan wixii ada ugu tagti markii lagu soo qabta adaa sheegaysid yaa ku soco waxba lamaa ninkan haddaba haddaan maanta laga hadli oo sida uu isaga socdo kow lo badan xuquuqdeedii ayuu dhibaateynaya lo aan waxba garabsan oo bini aadanna wax ka day aysan ahayn ayuu maalin kasta tacadigan u geysan doonaa meeshaas marka waxaa ka dhalan doona cudurro halisa sax waayo waayo ninka waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale falgal la sameeyo bini aadan sax waayo yaa nin lo macnaha macnaha asiga oo soo waxeeyey dad bini aadan naago oo waxaa oo haddana haddoo u tago waxaaba halis ee naagahaas kale inuu cudurka oo lo-da ay macnaha ku dhacaan inuu naagaha oo ku rido yaa marka walaalayaalow lo-da meelo macnaha waxaa waaye tiro badan ayay ka joogtaa magaalada sida aa u jeediin waa kaas habeenkii waxay iska seexdaan buundooyinkaas korkeeda buundada xamarweyne waa tanaa buundo koowaad korkeeda habeen walba iska seexdaan waa habeen saq dhexa waaye qof allaale qof u jeedo ma jirto lo-daas wixii lagu sameynaayo magaalka habeenkii waxaa jiro dad aanan seexanaynin oo mukhaadaraad iyo jinni iyo jaan wax walba isku daldalayaan aa jiraan dhallinyarada oo yaryarka oo koolistayaalka ee habeenkii qaarka macnaha sagaal jirka toban jirka ilaa iyo kow iyo toban ilaa iyo laba iyo toban ilaa iyo saddex iyo toban kuwaas macnaha nafsadooda meel bay macnaha waa seexdaan waa kuwa macnaha ragga waaweynku waaye ragga waaweynku waaye ragga macnaha saan wax yeelaaya ninkan hadda aa aragtiin waa ninka oo waa kas nin dheer waaye lo macnaha soo uba saas dumarmarka taadi kale meeshaan asxaabta lo-daas horta xaquuqdeeda loo soo dhiciyo ku taadi kale halkaan waxaa kusoo gabagabey lahaa videoga waa soo gabagabeynaynaa gabagabadeeda marka waxay tahay aniga cilmi milihi balse macnaha aqli ahaanteyda haddii aa ka hadlo lo-daan waxaa dhihi lahaay aniga lo oo macnaha qof bini aadin oo u tagay lo-daasi waa xaaraan marka koowaad lo-daasi waa xaaraan waxaa dhihi lahaay lo-daasi caanaheeda yaa la isticmaalin kow hilibkeedan macnaha lama cuni karo labo lo-daas in macnaha la qalo hala siiyo dugaagta hala siiyo dugaagta hala siiyo adigoo og lo-daadi macnaha adiga nin macnaha inoo u tagay oo bini aadan ah guriga inay kuusii joogto qalad bay kugu tahay xataa haddii adiga aadan cuni karin inaa qashid macnaa hilibkeeda ma iibsan kartid kawaagna ma geyi kartid qaladay kugu tahay waa dembi lo-daas yaa la cunin caanaheedan yaa la isticmaalin adigoo og lo-daas in macnaha nin oo u tagi oo social mediaha la soo dhigi oo la wada og yahay guriga ay ku joogto caano aa karistid dadka kale ha ka sii iibin adigana ha isticmaalin aniga intaasaa dhihi lahaaye bal hadda xabadan waa loo jeedaabo waa la wada arkibo yaa lo gaduud waay mujadino waakana fiir arag waakana usa ou daldalooy
قسك الله كاقوي يا مركا اصحابي انا انت اصدقه لايي هدي معناها ادرسه واكو قلدنت هاي الليدي هنا واكو سوقر كومنتيغا هدي كسحنا هاينا واكو سحنت هاي سوقر انا انت اصدقه لايي وانت انا علمي وابدن هاي كل صبرت علم مسكحات علم فنقلات علم حبلات علم فيريات علم مسكحات هجرو انا هانتي ها saas aad ila asxaabta kan si garshiya videogan say wad arkaan loodaas xaquuqdeeda allo soo dhiciyo ninkaas allo soo qabto wuu farxumeeyay yaa wuu kufsaday bin aadan la kufsaa maqli jiray loo la kufsaa iko wa videogan iko yaa aduun markaa inta joogtid wax walba uu arkaysa marka dadka la dhihi jirib macnaa waxa way iskudaaf la kis waxa way waa marka aad u maasintiin asxaabta saawadantii meel kasto joogtiin waxa idin leeyahay nabadiin ina la kulanta amaana ala fiidiyo wan fiidiyo wixii doono bas bas ii barwaaqo all somali mesh meel walba aad joogtiin cimri dheer ciwaada suuban qof walba meesha as joog ilaa ku amaansado inta bukun ala caafiyo waa tawfiiqdan allah nawaafiji qaatim muhammad allah manu dilo